Isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa wajahaya xaalad halis ah xilli halkaasi ay ka jirto daawo yari aad u xooggan, sida ay ku soo warramayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, Yaxya Cabdi Guruun, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in isbitaalka maalintii ay ku geeriyoodaan haweenka uurka leh iyo caruur yaryar oo nafaqo darro ay wajahayso. "Annaga waxaan xaqiijinaynaa in bilihii ugu dambeeyay ee roob yarida jirtay in xaalada caafimaad oo nafaqo darra ay ka jirtay ama caruur isbitaalka loo soo wado oo dhintay ama ha noqoto caruur isbitaalka ku dhex dhintay. Bilihii ugu dambeeyay waxaan sheegaynaa in arrintaasi ay run tahay, in maalintii laba caruur iyo in ka badan ay ku dhimanayso deegaanada Maxaas u dhow." Agaasimaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada Ceelbuur iyo Aadan Yabaal laga keena caruur badan oo nafaqo darro aad u xooggan ay ka muuqato, maadaama degmada Maxaas ay tahay degmada kaliya ee xilligan dadka halkaasi degan ay caafimaad u soo doontaan, aynan jirin xarumo caafimaad oo kale. Ceelbuur iyo Aadan Yabaal tuulooyin badan oo hoostaga ayaa laga keenaa, maadaama Guurceel iyo Xamar ay yihiin midda ugu dhow degmada Maxaas. Dhanka kale, agaasimaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in isbitaalka ay bilihii ugu dambeeyay ku geeriyoodeen caruur fara badan, gaar ahaan ay ugu darnayd bishan aynu ku jirno. Agaasimaha ayaa sheegay in ay geeriyoodeen caruur kor u dhaafaysa 20. Degmada Maxaas oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa tiro dhowr jeer ah sidaani oo kale laga soo sheegay xaalado kala duwan, sida xarumaha caafimaad oo wajahaya daawo yare iyo waxyaabo la mid ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.